Vamos ter uma Rex. Não, só tem uma série que eu não sei. Ah, o chuco da roagem. والحاضرين يا
ninkii maqanay waa maqan yahay. Cabdirashiid Maxamuud Cali ha istaago. Fayso Maxamuud Daahir Jaamac. Mustafa Maxamed Daahir. Kaltuum Xasan Cabdi. Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil Dixood. Maxamuud Saciid Dalmar. Xasan Yuusuf Ducaale. Wadii xubnood lix baa jooga, nina waa maqan yahay. Markuu yimaaday isagaa saxiinanaa, maantase lixda kale imaa saxiinanaa. Waxaad CV-ga Cabdirashiid Maxamuud Cali ha akhriyo xogeyn. Soo gudbin xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka ee cusub mudana guddoomiye, sidaad la socoto waxaa dhammaad ku dhow mutaxiriidkii guddida doorashooyinka qaranka. Waxaana la gaaray waqtigii laydin soo gudbin lahaa guddidii bedeli lahayd guddida maanta xilka haysa. Sidaas daraaddeed waxaan halkan kusoo gudbinaynaa 7 xubnood ee loo soo xulay inay noqdaan Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee cusub, buuxiyeena shuruudihii xubnimada Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee ku qeexan qodobka 13-aad ee xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka, xeer nambar 20-2001. Sida ku cad qodobka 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 labaad ee xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaashaka xeerka 20, waxaa soo xulay xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka golayaasha guurtida, 2 xubnood asxaabta mucaaradka ee diiwaan gashan, 2 xubnood iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya, 3 xubnood. Kuwa soo socon karaa xubnahan injineer Cabdirashiid Maxamuud Cali, Allaha mahadde madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu akhrinaynaa warqadii guddida kugshi gudoonka golaha wakiilada guddiga arrimaha gudaha warqadoodii ujeeddo ah sixinta xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka. Guddida goluhu markay aragtay digreesada madaxweynaha ee taariikhdeedu ahayd 10-kii 2019 kuna taariikhaysnayd 12-kii 10-aad inuu ahaado Cabdirashiid Maxamuud Cali xubin ka tirsan Komishanka Doorashooyinka Qaranka, guddidii uu gudanayay waajibaadkooda ku tilmaamay qodobka 3-aad xubintiisa 1-aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Guddigu markay aragtay qodobka 12-aad xarafkiisa 3 ee xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha xeer deegaanka, guddidu markay aragtay qodobka 13-aad xubintiisa 1-2-3-4-aad 5-6-7-aad iyo 8-aad ee xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka, waxaa noo soo baxday inuu buuxiyey shuruudaha uu xeerka la dhigayo. Guddi ahaan waxaan ku qanacnay aqoontiisa, waayo aragnimada uu leeyahay xilka loo magacaabay. Sidaa daraaddeed waxaan guud ahaan soo jeedinaynaa golaha weynaha inuu ku qanacsano lana ansixiyo mudane Cabdirashiid Maxamuud Cali, Allaha mahadle. Guddidu way saxiixday, waxaanu soo kooban baynu ku gelaynaa Maxamuud Daahir Jaamac. Wuxuu ka soo baxay Bachelor Bukaista Engineering 1990-1994. Wuxuu kaloo dublo ka haystaa Engineering 81-84. Wuxuuna ka soo bartay waddanka Hindiya. Shaqooyinkiisa aynu galaynaa, wuxuu soo noqday wasiir dowladihii xanaanada xoolaha 2018-2018. Wuxuu ahaa xogayaha qorsheynta xisbiga Wadani 2013-2015. Wuxuu ahaa taski forceka ka mid ah National Election Commissionka Soomaaliland 2013-2015. Wuxuu ka ahaa Faiz Sirman gudoomiye ku-xigeenka labaad ururkii loola jiray ummadda. Shaqooyinkiisu waa badan yahay. Wuxuu kasoo shaqeeyey beeraha Sacuudi, kasoo shaqeeyey halka waxaa ku lifaaqan warqadiisi caafimaadka iyo tiisiida bilaanta. Maxamuud Daahir Jaamac. Maxamuud Daahir Jaamac tii madaxtooyada oo aniga akhriyay, tii guddidu maynu wareegaynaa ansixinta xubinta doorashooyinka ee maxaan kulaaday qaranka. Guddidu markay aragtay digreesadii madaxweynaha ee tixraaceedu ahaa Jamhuuriyadda Soomaaliland gaawa 01-1-36
wasiirkii macalinta ee dawladdii
riyaale 1992-2002 wuxuu ahaa private business uu ka ahaa halka waxa ku lifaaqan warqadiisiida bilaanta tc caafimaadka xasan yuusuf tucaale xasan yuusuf tucaale guddidu way ku qanacday markay aragtay cvgc shuruudihiisiina wuxuu xusay golahana waxay ka codsanayaan in la asixiyo shaqooyinkiisu aad bay u badaniyeen jaamacadiisu operating systemka wuxuu ku soo bartay netweg waad u soo bartay wuxuu soo bartay windows 31 windows 95-92-202 windows wuxuu kaloo uu yahay applicationada wordka excelka powerpointka pageka shaqadiisu shaqooyinku soo qabtayna aad bay u badan yihiin halkan waxaa ku lifaaqan warqada siita bilaanta iyo siisa caafimaadka guddida doorashadu waa fasaxan yahay codayn baa la keenayaa daqdaqaaqa ha la joojiyo shan iyo lixdan baa fadhiya xildhibaanada ogol in la asixiyo cabdirashiid maxamuud cali gacanta ha taagan saf waliba koonideeda ha u tiriso gacanta ha la dejiyo xildhibaanada diideen cabdirashiid maxamuud cali gacanta ha taagan halkaa ka sheeg cabdisa halkaa gacanta ha la dejiyo xildhibaanada ka aamusay imisaa ka aamusay yaa imisaa diiday saddex iyo toban mise waa laba iyo toban cabdirashiid maxamuud cali waxaa ogolaaday konton xildhibaan saddex iyo toban xildhibaan waa diiday hal xildhibaan waa ka aamusay guddoomiyuu muu codayn sidaasuu ansax ku yahay waayo hadalka hala joog maxamuud daahir jaamac xildhibaanada ogolay gacantaa taagan gacanta ayaa la dejin inaa tiradu dhibaato maxamuud daahir jaamac xildhibaanada diidan gacanta ha taagan xildhibaanada ka aamusa gacanta ha taagan maxamuud daahir jaamac shan iyo konton xildhibaan ayaa ansixiyey shan xildhibaan waa diideen afar waa ka aamusay guddoomiyuhu muu codayn maxamuud daahir jaamac saas ansax ku yahay
دجيو حلبانادا ديتن يا مصطفى محمد طاهر كنتم يسدين حلبان باسعيي أفرح اللي بواد إيدي لما واكا أمسي قدومي أمو عضي سيدا سوان سحكويا كقول إلا سعيك عدا تاقي هلا القعلة تشوشي كعادي على التشيو اللي ما نرى جدا إلا سعيا كعادي شري كتر حلبان باسعيين ستين واتيدين هل حلب الله مسجد دومي ومو عضي سلا سيان سحكوطان محمد اسماعيل تحر عبد الرحمن محمد الحوت كنت لي سديت باسعيي عيدي مدينين لحوا مستد دومي مو عضين سلا سواس حكويا حسن يوسف دعالي عندما نضغط لنا لاسعيا كعند هتاي حسن يوسف تعالى كنت لي ستين حلبان ما أقول هذي هل حلبان واد إذا شري واكا مستي قدومي ومو عضي حسن يوسف تعالى سلا سوان سحبية هاي فكر وينو حرية هاي وينو سطل